سلاam عlيkum ورaxmat اللhi وbaرakatu aad اslاamay soomaali maxamed meel kasta oo aad joogtaan وaxaan jeclaan lhaa inaad sheergaraysaan laigta sheerta inaad taabataan nerji banaga bay nerjiganaga baxhyn danta aan ka leenahay waxaynu ku gaari kaaa inaynu gaarhsiino dadka in shaء aلlah sababtoa hadal kasta oo la jeedinyo darm baa laga leeyahay intaasu waxaan umalaynaya a idinka xaggiina inaad sheergaraysaan saddex qodob baan rabman inaan k hadlo ddx qodob s wan kahadli doonaadi anlaidm idornu gooni ban waxu dhihi doonaa hadii anlaidm jigjigar wan ka hadli doonaa hadii ilah gu simo saddexda qodob baan rab inaan ka hadlo sc iyo edor waa meesha shidan iyadoo waan ku dheeraan doonaa hadalkooda laakiin jigjigaan ku horeynaya wax yar baana jigjiga ka dhihi doono haddi aanla idmo baraha bulshada saddexdii baree ugu dambaysay waxaa socotay gabadh la yidhi nin baa garaacay ninka garaacay waa nin dhallinyaro ah aa nin ragga dhowr iyo soddonka sano ah jira ah haddii aduga aad aaminsan tahay anigu qabiil ahaan inaad shaksi ku taageero macnuhu sidaa ma aha shaksiga waxaan ku taageeraa dhaqankiisa iyo waxa isagu uu yahay waxaana ku diidaa dhaqankiisa iyo waxa uu yahay waxaa laga yaabaa arrintan ka hadli doono qaar badan oo idinka mid ah oo qabiil aaminsan inaad igaga hortimaadaan ama aad dhibsataan laakiin uma joojinayo n waxa u joojinaya maihi horta waxaan rabaa inaan horta intaana arrintaa gerin bal inaan ka hadlo qabiilka ogaadenka la yidhaahdo waa qabiilka dhaqan ahaan ugu adag soomaalida xagga dumarka marka la yidhaahdo gabad in loo gacan qaado oo nin uu u gacanqaado iska daaye gabadh haddii nin uu la hadlo oo ninkaasa waxa ugu yidhi ay dhahdo boqolaal qof iyo kumanyaal ba u dhiban jirtay anigo oo aaminsan weli dhaqan ahaan inay sidii yihiin qabiilka dhulbaantaha la yidhaahdo iyo iyagaa dhaqan ahaan arrintaa ugu adag soomaalida marka la yidhaahdo daaroodka marka lasii kala aado daroodku waa gabdhaha dhaqankooda dadka ugu adag nimanka macharteenka la yidhaahdo way ilaaliyaan gabdhahooda way xurmeeyaan lakiin dhaqan ahaan marka la yidhaahdo iyo gabad eray lagu yedi in laisku dilo dhulbaanta ay ogaadeen ba soomaali ugu adag ta aan ka gudbo dhaqanka noocaasa baryahan kada dambe yaran iyotobankii sane ugu no dambsa waxaad moodaa wax badaniaska badleen ummadda dhaqankeeda iyo waxa ay tahay aana ummadda oo baabaa macnaheedu waxaw ummaddaasi baabaaysa dadka jilesan dumarka duqaytida suldaamada garaadada dadka cuqaasha ee da'da ah haddii si kasta oo dadku isu laaya lama taabtaan bay ahaan jireen khaasatan gabadh uguba oo la guursanin oo nin kale uu taabtay jidhkeedana waxay ahaan jirtay wax lagu kala dhinto oo laisku dilo oo raggudka u galo anu gooaybiaabayarrintan u goormay bilaabatay boog haddii aad leedahay boogtaana qolof ay kaa fuusho oo hoosta boogtu ay ka bugto dboogta qolofta haddaad ka qaado weli way bugtaa boogti ma bugsanayso ujeedada aan kalah hadalka waxaa weeye gabdhaha la dilahayo ee loo gacan qaadahayo ee ragu u gacan qaadahayo waxaan rabaa boogti meesha ay kasoo bilaabatay inaynu gaadhno in badan anigaoo hadlahayo oo social midia ka hadlahayo waxaan laga yaaba inaad aragteen in badan aniga oo leh cabdi iray boqolka sane ee soo socota dhibka uu inoo geystay nagama soo waaqsanayn waan macnaynayaa hadalka mar walbana waanka hadlaa waan macnaeyaa qofku hadal intuu iska yidhaahdaa hadalka isawor meel salka u saaran inuu aayar dantiisa iska qabsado waa laga fiican yahay dhaqan ahaan buu cabdi inoo burburiyey oo han ahaan bu inoo burburiyey arrintan gabdhaha la dilahaye iyo gabdhaha lalayn haye iyo gabdhaha la cadaabahaye iyo gabdhaha jeelka la la lagu garaa'ahayo waxaynugu bilaabatay cabdi iley kama horraynin haddii ay jirtaa wakti ka horreeyeyna idinkaa ii sheegi doono dad badanoo idinka mida waxaad dhahdaan oo aan xogogaalahayn cabdi ilay muna wax ka sheegijirin mustafau wax ka sheega anuu ninna uma joojiyo cabdi ilay intuu joogayna ninka kale ee social midiya soo gala ee mujrim weye wuxuu nugu samaynaya maalin walba dhibkiisu uu ka hadli jiray baanahaa kii ka dambeeyey ee hadda joogay horta waxaad ogaataan labada nin ee dhaqan ahaan inoogu xun intii maamulka meesha soo martay dee nin walba aynu aan kala qaadnay ee gumaysi baa keensanaya meesha shakhsi walba inuu gumaysiga u shaqeeyo arrin iska caaday ahayd laakiin arrintu way kala darrayd ragna waxbay ku darahayeen oo dadka inay ka adkaadaan iyo inay qabiil u laayaan iyo in reehba loo laayo iyo in urur lagu laayo iyo dadka makasta ah iyo bermagedada in la laayo bay samaynayeen cabdi ilay iyo ninka la yidhahdo cagjar maysaag dhigahayaa maya anuuisma ag dhigahayo ilaan aqligeegan ka hadlahayaa cagjar wuu bukaa waa nin jiran oo cugdad qaba cugdad reehba la yidhahdo weliba mxa suban dhexdiisu wu qabaa

iyorebal ba meeshana iyo laba qabiil laysugu dhibo iyo in lasination laysku dilo yaan ka bixilaanahay daad macnaheedu waxaad garanaysaa labaduba inay xun yihiin waa laba qof oo xun ha kala daraadeen waa laba qof oo xun oo diirka ka xun anigu qof bina aadama uma joojiyo laakiin cabdi dhibka uu gaystay weligan ethobiya intaina haysatay han inama gaadhin qofka bina aadamka damiirka iyo hanka inaad hal leedahay o ad wax iska celin karto haddii aad ka dhimato qof bina aadama wax lagu sameeyo oo gumays uu ku sameeyo ma jirin oo ka xun her aynu gaadhnay gabdhaheni jeelashaego ka dhawaaqaya inaynu iska noolaano oo raggii magalada iskaga qayalahayo taasuna waxay caddaynaysaa damiirkii iyo qabkii inuu inaga dilay

horta anugu cagjar iyo cabdi inay labadaba dhagax buur bay ka soo jeedaan meli reer dhagax buur baa xun waa dad dulman oo sida shacbiga reerdhaganaya u dulman yahay u dulman hadalkayguoo fiirsada laakiin soomaalidu maxay dhahdaa hasha hore ritiga hore rirtiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay awrta markay rarhan tahay Uh, gabadha la dilay aanu soo dhadhaco waktigaas horta hawshan nugu bilaabatay waana socotaa ninka waxaa la ii sheegay shan gabdhood oo kale inuu dilay dawladda waa la ydhaadowaxay qabataa dadka waxay uqabataa wala yidhaahdo serku waa maxay frsnn waa qofka biniaadamkaa eecitisankaa nabadgelyadiisa inay dowladdu qaado oo kafaal qaadi karta hadday dowladdu meeha ka jirta inkastoagetodaduwa laydhaaa waa inaad seeftigiisa qofka qaadi karto secondi dakhliga aad ku shaqaynaysa iyo lacagta aad cunayso ead adeegsanayso dadkay ka soo baxayso oad canshuur uga qaadaa waa xooggoodii waa taxi beyer dawladdu waxay siisaa biyihii caafimaadkii seeftigii dukmintigii oo basaboorka u horreeyo ama idy kale hadduu jiro waa qodobada dawladda looga baahan yah saftiguna waa lomber one muwaadinku dhulka uu leeyahay iyo ciidda uu leeyahay maraykan baan joogaa kuma qanacsanin gaarigae daba maraha yo qofka wata inuu ishudgaraynayo in kalaan ka fikiraa because gaaladu waxay dhahdaa ryryugo yrr meel walbo o aado guriga hoyadaa baa t h saaka intaan tago dhulka aan ku dhashay bannaanka intaa tago haddaan salli dhigto qof bina aadamoan ka baqyay ma jiran lakin ma awoodo dee sodkorol inaan jogaa maanta geedaha ii muuqdaa inaa salli dhigto oo seexdamaanta ma awoodo taa waxaad garanaysaa inay xaqii tahay guniga hooyada dad badan oo buubsayo anugu maraykan baanu aashay in badan baa sugahayaya wallaahi oo bilaahi oo tollaahy marka aad waxaalayti la yidhi nin aan dhul marin dhaaya male marka aad ciidda aad ku dhalatay ka tagtay oad aragto dadku sida uu dhaqmahayo waxaad ogaanaysaa dhulkaaga macdanta taalle waxaad ogaanaysaa meel walba dhulkaas <muchas> aad aragta maraykanka intaa leeg taaka intaa leegoo nin lahayn ma arkaysid oo dhulbeereeda ama guri ah muwaadinku marka hadalkayga toobig ayaana ka bixin waa inuu seefti helaayo dawladdu haddii ay dadkii badbaadin weydo oo gabdhihii ugubka ahaa ee guurka u joogay nin aayor askeri ah oo kii seeftigeeda mas-uulka ka ahaa uu garaacaayo sidii n a u garaacayo qof n xabsi ku jira xitaa qofka xabsiga ku jira lama garaaco